Soomaaliland ayaa war cusub ka soo saartay xaaladda magaalada Lascaanoonta. Xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay shaacisay in dadka ka barakacay magaalada Lascaanoonta ay si bilaash ah ku baran karaan dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashada. Wasiirka oo ka mid yahay wasiirka waxbarashada Soomaaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa ka digay in la faquuqo shacabka reer Lascaanoonta xilli ay sii daba dheeraanayso xaaladda u dhaxaysa maamulka Soomaaliland iyo SSC Qaatumo. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yiri ma ogolin in wax faquuq ah loo geysto bulshada asal ahaan ka soo jeeda reer Lascaanoonta. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri dalka waa la wada leeyahay, ciddii ku kacda fal ka soo horjooda iyaga waa in laamaha amniga iyo ciidanka ay ka qaadaan tallaabo waafaqsan sharciga. Waxaan ogeysiinaynaa ardayda reer Lascaanoonta iyo deegaanada ku xeeranba inay waxbarashadooda si lacag la-aan ah ku dhigan doonaan ilaa ay kaga laabanayaan deegaanadooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay jiraan dad ujeedooyin gaara leh oo baraha bulshada ku baahinaya muuqaalo si ay cabsi iyo colaad u sii dhex dhigaan dadka Soomaaliland iyo SSC. Ardaydan oo ay saameynta ku yeesheen dagaaladii Lascaanoonta ayaa waxay waxbarashadoodu dib uga bilaabeen maamulka Puntland iyagoo imtixaanaadka kol hore la galay ardayda maamulkaasi, halka Soomaaliland ay sheegtay ardaydan oo kor u dhaafaya 3,000 oo arday ay ku qiimeyn doonaan imtixaankii sanadkii hore si ay waxbarashadoodu hore ugu sii wataan. Arrintani ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo laga cabsi qabo in mar kale dagaal ka qarxo gobolka Sool. Soomaaliland ayaa 25 bishii hore laga saaray dhammaanba saldhigyada ay ku lahayd gobolka Sool. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed, ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1,200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed, ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2,400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6,000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.